maal dhaweed waxaan halkan aynu kula wadaagnay muuqaal inan yar oo derbi jiif ahaysa, markaasina aada uga cabanayay habdhaqanka dhalinyarada kale ee derbi jiifka iyo dhibaatada uu kala kulmo. Inan yaroo soomaaliyeed buu ahaa, wuxuu mataqanaay uu joogay magaalada Nairobi ee hadda annagan joogno. Dhibaato fara badan buu tirsanayay. Dad soomaaliyeed baa mataqanaay qeybo ka mid ayaa wax usoo tuurtuuray, inkastoo aysan badnayn oo lacagta loo soo diray dhammaan haddii laisku dara $500 xataa mataqaana ma gaareynin. Taasina dhibaato xooggan weyo, inanka shan laga soo saaray dhibaatada inuu dib ugu noqdo waa mataqaana waa haddii uu waayo wax uu isticmaalo uu cuno way noqon. Taa markaan kasoo tagno, maanta waxa miiska noo saaran waa gabar yar hooyo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii qof kasta oo dareen leh marka uu arko uu aada uga argagaxayo. Gabadhan waxay ku nooshay magaalada Hargeysa, waa derbi jiif, ilmo yar bay wadataa, way ilmeynaysaa oo ilma ka qubanayso. Dhibaatadaasna waxaa baday waalidkeed, si iyada mataqana ay sheegtay. Laga yaabo ka hor inay iyada khalad ay samaysay, laakiin waalidkiina khaladkii iyada ay samaysay inuu khalad kale ugu guday iyo mataqana ay u badan tahay. Ilmahana inta badan waa xumaan iyo dhibaato wuu sameeyaa, laakiin dhibaatadii uu sameeyey mid ka daran haddii aada samayso oo ilmihii mataqana heer uu gaaro inuu derbi jiif inuu noqdo, dee adigaa mataqana dembigiisa qaadaya. Hadda gabadhan fiiri, way ilmeynaysaa. Waxay tidhi aabahay baa iga soo saaray guriga, mana moodeynin marna in aabahay inuu isoo saarayo oo bannaanka igu soo tuurayo, in cadowgaasi bannaanka joogo inuu ii baahinayo ma moodeynin, waayo bannaanka ragga sidiisaba waa durwaa, inkastana wuu yaqaanaa. Waxaa arkaysaa islaam waalan oo big ah oo hadda arto rafaadka iyo wax ka muuqda aada arkayso, haddana uur leh yaa u galay, nin baa u galay. Marka gabadhan hadda fiiri, ilmo yare yay sidataa, way oyneysaa. Waxay tidhi aabahay aniga waa iska cafiyey, cafisna waan ka dalbanayaa bisha Ramadaan awgeed, ilinta saa u qumayso. Marka haddii bulshada intaad dhex gasho aada la sheekaysato dadka tuugsanaya ama derbi jiifka ah, marka intaad fiiri sidiisaba markii qofkan aad la saaxiibto yaad wax badan ogaan kartaa. Laakiin annaga markaan Soomaali nahay, haddaa arno qof tuugsanayo intaan shirimaanta saa u tuurno ka soconaa laga yaabaa, amaba qofkaas isaga ah adoon la sheekaysa intaa bannaanka marto waxaan buhaa aada ordana daa. Qofkaas marka wuxuu la'yahay qof intuu la fariisto wax weydiiyo, horta qofka maa wax la weydiiyo, war maxaa kuu kalifay noloshan inaad gasho, maxaa kuu kalifay, horta war weydii marka hor la fariisto. Markaad la fariistood weydiida, kadib waxa kuu soo baxaya marka qofkan isaga ah duruufta ku xumbaartay. Hadda inankii darad aan ka sheekeynaynay, dhibka ugu badan waxaa kasoo gaaray waa habaryartii suu noo sheegay, waayo isaga iyo caruurta kale ee guriga joogto isku si olameyn dhaqameynin, caruurta iyada ee dhashay iyo ka xigsanaysay wax kasta ay u sameynaysay, isagana maadaama mataqana habaryar wa hooyo wa iska fogeysa. Taasi marku ciilbad uu isciilbaday yaa waxay ku keentay marka inuu madow intuu joqoraa intuu la noqday iyo mataqana derbi jiif, inay xataa qaarkood mataqana ay
اي فلان يا كارثير هركاسو كاري مركا الصومالي نهار يقول تري رق موها عيل عذاب يكاقاتي انا كدورتي عذاب لما دورته لكن غرفة مركي عيل اللي واتدك بدوته دن بمتغنى وقادم حتى فيري قبل ويل با إلهي أبحي وهرستي سؤال ودي ويل هو ياتها إلما يرى وضعتها حلق القبو وقن بناك ما تجوكتها بين إمال محاكو كلفة وايو مركي او ويدي وي او ويدي بكوس ميسان أركن قفك حليو قف درين كيدي ويدي ما أركن داد كان أركي سمتغنى بناك جو دربي جيفك كلي وحك حليو لأيهن وحوح ويدي لأيهن marka markii intii la la hadlo wax laga hadliyo waxba ka soo burqanayo kaasi oo anaga marka dhibaato noo keenin kara marka soo noo keenin dhibaato qofkan dhibaatada haysta inay aad u yartahay laga yaaba laakiin haddii dhibaatadaas markaas aan la xalinin oo dhimasho u mudan laha oo dhibaato anaga noo marka iyada ah marka tii ma heyno meesha ka baxday waxa loo baahan yahay dadka iyaga marka arkay dhibaatada haysta inaan la dirsto oo wareysato kadib aad ka warburto aad ogaato meesha ma taqaan xaalada sidii u yahay waalidinta qaar waxaad moodaa ilmaha inaan iyaga laga soo jarin qaabkii ula dhaqmaya kuwa qaar hortooda durgisiyaal oo ma taqaanay waxba ma kale ogaba kuwa qaarna ma taqaanay diinta madax martay oo ka wadno sida aniga aan rabo haddaada sameynin banaanka aad saa aniga rabo haddaada sameynin banaanka aad bana quraanka aad barata bana aad waxaysa bana kan samaysa waa in ma taqaanay aad misaal ku xirnaata waa in aad ka soo bixin waa qof kan nasiidi sabab waxa la weheliyay sheeydaan sheeydaanka markuu muukeen markaa adi iyo cunuga inuu suukin dir markaa cunuga wuxuu dhihi aadin meeshan aabo ku dir aadin masaajidka ha akhriyo quraan kana sameeyin ku dhihi waxa uu far iyo tusay ma tan uu ku farxo ku adiga ma tan ku dhihi cunugan ku diidan amarka ka saar gurigaada aad qaadanaysa markaa amarkii sheeydaanka fulisay markaa marka waxa ka wadnaa qofkaasi marka diinta madax martay because nasteexada diinta ina fartay ma qaadanin weyn diinta ina maxayna fartay in ilmaha loo dhimriyo lala saaxiiba lala sheekaysto marka ilmihii la sheekaysto la saaxiibto wax badan ma kaga soo bixi waxa ayadu ku camal fal marka ilmaha haddii ma taqaanay uu maanta dugsiga ka diido meel buu ku fiican yahay meeshu ku fiican ma taqaanay la'aad inaad khasab kaga dhigto ilmaha ma taqaanay meesha ilaa haddaad samayn waa banaanka adigata hadda fiir hooyadan ilma yar baa wadata ilmahaasi waxa dhici karta in banaanka uurkaas loogu yeelay intii derba jifka ahayd in loo yeelay iyo u badanta waana hooyo way wadanaysa meel kaga tegaysa malaha aabihii magaalada joogaa fooq buu seexdaa wuu iska bashaalaya nolol fiican buu ku jiraa gabadhiisina dacdarradaas aad arkaysaan bay mataqana iyadana iyo ku jirta waa dhibaato aad u xoogan qof kastana wuu ogyahay soomaaliyeey dadkeenna dan yarta ah aan ka warqab aan garab u ahan dadka masaakiinta weliba xilliyada ramadaanka lagu jiro waa in Allah sheekaysataa qof dhibaato haysta marka aad aragto weydii wax ku kalifa qofka weydii aad ogaan marka waa telefoon yar aad muqaal yar kaga duubtay yaad qofkaas noloshiisa ma taqaanay ku badbaadin kartaa markaad wax ka weydiiso oo uu kuu sheego noloshiisa in badan oo kamid waa badbaadisay laakiin ma kan laga dhageysan haddaan laga dhageysan muxuu sameyn marka dii wuxuu sameynayaa waxa aad arkaysaan iyo dhibaatadaas iyo tu ka daran uu qofka uu la kulmo marka mar walba waa inaan isku boorino waan isku sheegno wanaag in dadkaasi aad arkaysaan dayacan dhibaatada haysatana inaan ka warqabno habeen iyo maalin waxay ku baryeen waxay ku soo kaceen waana ka warheynaa haddii aynu ka warheyn weyno dee dhibaatadii intaas way kasii badanaysaa waxaan fili muqaalkiina ka bogateen asaabtiinana u sii shargaraya gabadhaasina insha allah idana ree hargeysa ka warqaban kasoo dhibaato xoogan ee ku dhacday oo suuq waaheen dhibaato soo gaartayba xalkeedii lagu jiro laakiin looma waayo qof ma taqaanayo intuu qaado gurigiisa geeyo ma taqaanayo oo u sameeyo muxuu ahaa dhaqan celin adnaasintii